بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تبغى حنا ونكسن صاحب يال ميل كستو تشوكتان هل كان وحرون تكو بادي تلفزيون كيستار كل إيه هاي كده مجال تهرجيس عاصمة دال كسومار لان وحنا لسه قاري عم تانو يدي سو قم تشين وروحي نك سو قاري أرلا دا سومار دو دكتو ما تقد جيس كافريقيا كده هم بعالم كا أنا كنا وحنا حرير محمد كوسار قد بدأ وقوة وين هدير ربيد مو صاحب يال ورك يجا كده وان دون تانا وحكم ده isuduu wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi awdal ayaa waxa uu ka warbixiyay shaqada wasaaradda ee gobolkaasi awdal magaalada Buuxoodlana waxa ka dhacday munaasabad loo qabtay arday dhamaysatay barashada cilmiga Qur'aanka Kariimka tababar uu soo diyaariyay xafiiska commissionka anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dowladda hoose ee magaalada Borama waxay bilowday dhisitaanka jidadka kala duwan ee dhexmara magaaladaasi Borama. Akhiyartana daawanaysay wararka ugu waaweyn ee dhinaca caalamka idinka haynana waxa ka mid ah tafatir uu dhashay waddankaasi Hindiya oo lagu xiray war been abuur oo uu ka qoray muslimiinta. Dowladda waddankaasi Faransiiska ayaa waxay dhexdhexaadin ka gali doontaa xaaladda waddankaasi Syria. qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa saaxiibeyal ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno xilli tabinteena wareed haatan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa